أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك سودني دعالة كجوكتان ومركز لي برنامج شذي نتحناها اتكلم سعتين أيرو تي في برنامج كنا ما انتهى إنه كهل دونا دو إله إرادو وبرنامج أنا كهل دونا مرحلة ها كجدا من حالة قبل كجدا وحنكملن جودهان مدة الصوماليات ودوان لفيلين ودرير دون تدورشوا الرماسي يوحيباكو حيران أي إنه كهل دونا برنامج كوا حان نوغو مرتيا دكتور أحمد فارح دعالة وجوجو ودك الدنمارك sidoo kale dr abdi maxamed shire oo isagana jooga dalka mareykanka soo dhaweyn kadib mudane ducale ayaan ku soo dhaweynaya dalka ee mudane maxaad wax inooga sheegi kareysa xaaladda guud ee Soomaaliya ee maanta ku sugan tahay soo dhawow bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu walaal faisal waad mahadsantahay wa su'aal aad iyo aad u ballaaran Soomaaliya maanta waxa ay maraysaa marxalad aad iyo aad u dhib badan dhibaatooyin badan lagala kulmayo lagana jiro Soomaaliya waxay soo socotay muddo dheer burburkii dalka kadib dawladdu ku meel gaara kuwo la ansixiyay maanta waxa la filayay doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo dalka Soomaaliya waa tii shirar dhowr jeer la galay dawladda federaalka magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay oo dalka oo dhan dawladdu amaantay doona aqoonsan yahay iyo gobolada amase maamul goboleedyada heshiis baa la gaaray magaalada Dhuusamareed lagu soo gaaray in qof iyo cod wadanku uu dareero maanta oo ka gudbo waxyaabaha sida haddan qabaailka lagu soo dooranayo oo odayaashu soo xulayaan dad aan la aqoonin dad aan ma garanaysaa la hubinin aqoontooda tayadooda maxaa la yiraahdaa wadaninimadooda waxyaabo badan oo muhiim u ah wadanka sidii la rabo inuu horumar gaaro nasiib darro Soomaaliya waxaanu ognahay gacmo badan baa ku jira oo Soomaaliya maanta wax xaqiiq ah oo la dhihi karaa arrimaheeda kama tashato oo ayadu meesha kuntay ah awoodo kale taa dusha ka saaran taa Soomaaliya iyo Soomaalidu iyaguna sabab u ah maxaa waxay Soomaalidu waxay oran kartay annaga ayaa aayaha iyaga ka tashanayna balse ma dhicino haddii wadankeenii iyo dowladdiisiiba ay yihiin dowlad ka sugeysa gacan shisheeye jiritaankeedaba dhaqaale ha ahaato siyaasad ha ahaato iyo wax kastaba haddii sidii la doono ayaa laga yeelo danaa laga fasa waxaa fadhiya Soomaaliya dowlad baa qad dowladda dul saaran waa dowladda fadhida xirada ay la dhihi jiray xalane waa fact jira weeye maanta oo aan laga indhasaaban karin waxaa fadhiya oo aanan maanta qarin karaynin oo khasab ugu tahay inaan tilmaamo oon magac dhabo ninka u fadhiya qaramada midoobay meesha magac ahaan James Wan ninkaasu waxa weeyaan nin aan Soomaaliya danaheeda doonaynin ka shaqeynaynin dowlad kale taa u shaqeeya waa safiir Kenya oo la og yahay hadda ka horna dhowr jeer baan ka hadlay kaasa waxay dhalisay in dowladdii federaalka lagu qasbo in ay ka noqoto go'aankii ay ku soo gaadhay shirki ka dhacay magaalada Dhuusamareed oo gobolada oo dhammi isugu yimaadeen laba gobol baa diiday laba gobol sida daraadeed waxaa lagu xasbay dawladda inay inta ka noqoto dib ugu laabato tii ahayd doorashada dadban oo dadka la soo xilayay ee aanay shacabka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad u hanqaltaagayeen oo u jeclaayeen aanay heli karin maanta dhibaatadaasu dhibaato weyn oo wadanka saameysay weeye kuna yeelan doonta saameyn dheer maxaa waxay mar walba haddii meesha la soo socdo oday walba hadduu soo socdo nin ama Ameerika degan ama Denmark ama England oo uu meeshii keensado aan lahayn taariikh siyaasadeed iyo aqoon siyaasadeed iyo sidii wadanka loo amase ahba xataa qof ku xiran dowlado kaleeta ay soo magacowdeen wadanku marka dhibaatadaas ayaa hortaala ilaahay ha ka saaro ummadda Soomaaliyeed marka maanta waxay ku jirtaa waqti aad iyo aad u dhib badan shacabkeena wax uu rabaa dowladihii shisheeyana wax kale ay la rabaan inta aadan ka bixin qodobka koowaad ee mudane ducale waxa taa ruux waayo arag u ah xaaladda Soomaaliya
iyo waxyaabaha ay soo martay marka laga hadlayo xagga dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Marka ma waxaad leedahay iminka xaaladda waddanka uu ku sugan yahay ma ahan xaalad ay madaxdu ummadda Soomaaliyeed ee go'aankeeda garwadeen ka yihiin, miyaad leedahay? Waxaan leeyahay oo aan been ahayn, madaxda Soomaaliya oo sharafta lehu maantay maamulka waddanka iyo siyaasadiisa gacantooda kuma jiro. Dowlado kaleetaa maamula maxaa yeelay wax alla wixii ay dowladdu soo go'aamiso oo ay la jeceshahay dalkeeda iyo dadkeeda qolaa ganabka ku dhufanaysa u fadhida xalanay. Sidaa daraaddeed Soomaaliya xaaladeedu iyo arrinteedu gacanta dowladda Soomaaliyeed kuma jiro. Wahagaag, waan kugu soo noqon doonaa Dr. Ducaale. Iminkana waxaan u baaqi mudane Cabdi Maxamed Shire oo waddanka Maraykanka jooga. Mudane, dhowaan inta aynu soo bixin shirkii magaalada Muqdisho ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalka, waxaa jiray mayal adag oo dowladda iska taagtay in dalka laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Waxyaabaha aynu maqalnay ama la baahiyay marka laga yimaado hadalka uu mudane Ducaale sheegayna aad ku ladho, waa maxay baad isleedahay waxyaabaha qarsoon ee dowladda ku qasbay in ay go'aankii hore ay dib loogu noqdo? Soo dhawow. Bismillah raxmaan raxiim. Faisal, waa ku salaama adiga iyo bahda Hayro TV. Dhammaan waxaan halkan kale ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jaanisku hesha dhegeysataa maaragtay amaba maanta ku jirta khadka. Markaan usoo gudbo, waa arrin aada muhiim u ah. Waxaanu la soconaa Soomaaliya waxay gashay burbur, waxaana ka dhacay civil war. Waxaad moodaa marka caalamka inta badan dunyada waxaa ka dhacay civil war, laakiin waxaad moodaa Soomaaliya civil warkeedu inuu yahay mid la gacan midaxeeyey. Marka koowaad, buqcadda Soomaaliya aan caalamka kaga naallo oo ah buqcad istraatiijiyad ah oo ah mid caalamka uu ku dirirayo. Marka markaan usoo noqdo qaabkii doorashada ee ahayd doorasho mid qof iyo cod ah, oo ay dowladdu in muddo ahba ka shaqaynaysay sidii ay ugu gudbin lahayd dalka, waxaan moodaa arrintaasu in aysan dhicin. Sababta ugu weyn faultigeed horta wuxuu ka imaanayaa bulshada Soomaalida, gaar ahaan dadka siyaasadda Soomaaliya matala, oo aan ognahay nasiib darro Soomaaliya waxay xornimada qaadatay waqti hore 1900-yadii. Muddo 10 sano kadib ah waxaad moodaa weli inaan nahay maxmiyad oo maaragtay aan madax banaanayn, oo ay jirto beesha lixaad international community nimanka la yidhaahdo ay maamulayaan dalka Soomaaliya. Gaar ahaan markaan usoo noqdo arrintii codka ahayd doorashada loo dirayo oo ahayd cod iyo qof, waxaad moodaa shirkii dhuusamareeb oo markii u dambeysay lagu heshiiyey in loo gudbo cod qof iyo cod ah, waxaad moodaa barashar kaga yimid cidda dadka siisa dhaqaalaha. Waxaan ognahay Soomaaliya dadku ayaga ayaa diriday, ayaga ayaana dalkooda iibinaya. Waa ka xumaa inaan idhaahdo waddankan aan ku noolahay Maraykanka sida la socoto, waqtiyadii civil war-ku ka dhacay ama dagaaladii uu la galay Mexico, waxaad ogtahay gobollo badan oo Mexico ayuu qabsaday. Waxaan markaa moodaa Soomaaliya inay ku socoto qaab ah in dalkii dib loo qabsan doono, iyaduna ka shaqayn doonaan kuwa hadda maanta u matalaya maamulada, oo dabcan ay haboonta weliba marka loo eego haddii in recordiskooda dib loo eego. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku raacayaa Dr. Ducaale iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba, dalkeennu ma aha dal xor ah. Sababtaasuna waxay ka timid bulshadii Soomaaliyeed oo marka koowaad qabyaalad iyadu aaminsan oo qofka Soomaaliga ahi uusan u aabayeelayn dalka iyo diinta iyo dadka. Nimanka hogaamiyaasha Soomaalida marka loo eego hadda maamul goboleedyada Soomaaliya, waxaad ogtahay waa waxyaabihii dhacayay inay maanta joogaan wadamo shisheeye oo ay dhaqaale ka raadinayaan. Marka arrintaasu waxaan ugu baaqi lahaa dadka da'da yar ee Soomaaliyeed ee jooga dalka gudihiisii amaba qurbaha, waa xilligii ay mas-uuliyadoodu qaadan lahaayeen dalkana lagu soo celin lahaa gacanta. Waxaan ugu baaqaynaa international community-gu in ay daayaan hagardaamada, gaar ahaan ninka u fadhiya United Nations James Swan. Waxaan ogmahay James Swan iyo cid kasta oo ah
نمن كما مول قولاديه الصوماليه حتى امام القولاديه مزولك كا قف كاستاو انت كلي هي دوله شيشيه كرهان صوماليا ما انت دباتده جرتا waxay ka socotaa dowladaha daliska gaar ahaan dalka Kenya haddii qof dal shisheeye aan ku haystay ma matali karo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha maxalliga ah iyo dadka Soomaaliyeed ee indhargaradka ah inay ka gudbaan qabyaalada loona soo noqdo ayaa wadan in la xoreeyo dalkii oo lagu taageero dowladda Soomaaliyeed sidii ay ugu guuleysan lahayd maamulka dalka inay hanato waa hagaag waan kugu soo noqon doonaa imikana waxaan ugu talaabayaa qodobka labaad Dr. Ducaale ayaa ku soo dhaweynaya mudane Ducaale waxaad ka mid tahay aqoonyahanka ka soo jeeda gobolka Gedo waxaad ka mid tahay dadka loo hanween yahay inay dalka ama dadka ama deegaankaba ay kala dabaashaan waayaha adag ee ku xeeran gobolka Gedo laga soo bilaabo muddo soddon guu ah dhibaatooyin iyo qulqulootooyin iyo dhiilooyin colaadeed ayaa ka jira waxay u dhaxeeyeen shacabka reer Gedo haraatida Itoobiya iyo hardida Kenya maadaama aad ka tirsan tahay aqoonyahanka ama haldoorka gobolka ka soo jeeda waa maxay halka gobolkan uu u baahan yahay in seeska loogu dhigo soo dhawo mar kale waad mahadsan tahay Faisal gudiga waa in salaamay mar labaad inta aanan gelin gobolka Gedo waxaa eray yar iga raacay arinta doorashadii Soomaaliya iyo xaaladda ay ku sugan tahay soo dhawo waxaan rabaa kaliya inaan ku kabo hadalkii aan sheegay ama se arintii aan hadda baahiyay dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa mas'uul ka ah James Wan iyo hay'ada kale tiyo qabaailka maxalliga ama beelaha lixaad inay wadanka iyo dawladda u taliyaan Soomaalida waxaa laga leeyahay in ay dawladdeeda noocay doontaba maxaarad hawgu ahaadeen dalka badbaadadiisa daraadii in ay dawladda ka jirta maanta ay gacan siiyaan oo ay kabaan dhaqaale ahaan waxa lagu gumaystaa waxa weeye waddankeena maanta waxaan ka badnayn inta iyada dibadda joogta oo qurilihi $10 keliya haddaan bishii siino $10 shaqsi walba hadduu maanta dibaddankiisa ku taageero waxaa suurta geli lahayd Soomaaliya in aanay Swan iyo maaragtay ninka la yiraahdo Yamamoto iyo Amisom in aanay u baahateen. Amisom waa gumaysi loogu talagalay dalkayaga iyo dadkayaga inay cagta dusha ka saaraan, waanan aragnaa waxa ay Kenya ka sameynayso gobolka Gedo maanta oo sida maaragtay waxashnimada ah xoolihii ay laynayso leedahay waxaanu laynay terrorist geel iyo lo' terrorista ah weliga yamaanaan arag mana jiraan. Marse shacabka ayay dan kasta inay ka xuriyaamiso ugu talagashay sidaa daraadeed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay intaan arrintan ka bixin warbal dib u fakara Soomaaliyeey oo in maaragtay la iska cataaba ama fiicna ah aynu bal isku dayno in aanu dawladda dalkeena u taliso maanta inaanu gacan siino oo annaga oo aan macnaheedu ahayn inaanu annagu dooranay ama annagu si gooni ah qof shacalaysi u taageerayno balse dalkayaga guud danta guud ee Soomaaliya daraadeed in maanta bal dadka Soomaaliyeed dib u fakaraan baa loo baahan yahay hadii kale to la isu diyaariyo maxmiyad sax in la galo sidii uu walaalkay sheegay geedo yaanu soo laabanayaa gobolka Gedo intii aan gobol Soomaaliya ka mid ahu aanu liqin laba gobol oo la deris ahaa wuxuu ahaa gobolka ugu weyn Soomaaliya taariikhiyan gobolka Gedo waa gobol aad iyo aad ilaahay ugu manaystay wax alla wax bani aadamku ku nool yahay oo nolosha wanaagsan dala beeraha xoolaha iyo xuduudu ay ka soo geli jireen wadagii wadanku wadan ahaa intaan wadanku burburin iyo dawladdu gobolka Gedo magaalada Beled Xawo oo qura xuduudkeeda waxaa ka soo geli jiray cashuur ka badan dekedda Muqdisho ayaa ka soo geli jirtay dawladda Soomaaliya oo dhaqaalaheedu aad ugu salaysnaa xoolaha ilaahay siiyey oo Soomaaliya waa wadan qani ku ah wax walba gobolka Gedana koobis jiray gooni ahaan laba webi buu leeyahay gobolka Gedo webiga Daawo iyo webiga Jubba waxa ilaahay ku abuuray xoolo adduunka ka badan xoolaha laga dhoofiyo oo saaso iyo berbera gedaha laga kaxeeyaa intooda badan oo halkaa looga kaxeeyaa marka gobolka Gedo gobol taajiro weeye arrintiisuna waxa weeyaan arrin u baahan shacabka Gedo in ay u toosaan oo u istaagaan xaaladiisu aad bay u adag tahay cadaawad ba haystaan gobolka Gedo waa gobolka qura ee Soomaaliya ku yaala ee aad moodo inaanu ka tirsanayn Soomaaliya maanta
شعب كيدي والله لين هيو دل كيدي اللي جوسو دولة هيو عدو أميسوم إيو كينيا إيو أمة كاستا أي مدى حكاكاتو ما نيسو دولة دي مقدشة أنا آني كهد لين وحا مغلا يا معلمة كانوا أرغنا إذا ما إلا كيني دولو بلد حاو لكن أولي إيو بار قيرين يو بور دوي مالها إذا لكيني كليه وحاو غبان ما إيو هدي آنو إذا كوكهو تيجي كريم عدو غسيدة حد هبين إيو مالين بوسو دولية oo shacabka xasuuqaya oo dhukiyo dan maareeyay ka dhigaya goob dagaal gedo umba waxay u baahan tahay gedo dawladda muqdisho dawladda Soomaaliya in ay gobolka gedo horta u aqoonsato in ay tahay gobol kamid ah Soomaaliya xuquuqda gobolada Soomaaliya oo dhan ay leeyahay ayada maxaa waxa gedo waligeed dawlad kasto jirta tan iyo talyaaniga gobolka gedo xuquuqdiisa Soomaalinimo ma uusan helin gobolka gedo iyo dadkiisa waxaan codsanaynaa ma ahan ee iyo sadburs waxaan doonaynaa dawladda Soomaaliya inay aqoonsato in aanu codsanayno oo aanu rabno oo aanan ka fariisaneynin xuquuqda gobolka gedo ee Soomaalinimo in loo ogolaado gobolkan iyo shacabkiisa aan codsanayna inta weeye sidaa daraadeed gobolka gedo oo gobol qani ah laakiin cadaawad iyo dagaal aan ka bixin tan iyo markii dalku burburay aan ka bixin weeye sanadkii 2002 waxaan keenay gobolka gedo mashruuc baan anigu u diyaariyay ducale mashruuc beereed baan u diyaariyay oo aan rabay inaan ka sameeyo 10,000 oo hektar oo beera ah bar dheere buur dhuubo luuq doolo iyo luuqan daawo la yiraa 10,000 oo hektar wax alla wixii qalab loo isticmaali lahaa iyo tayo iyo aqoonba hal mar baan u soo raray gobolka gedo oo aan ka soo dejiyay waxay beeri lahayd 100 million oo square meter 100 million oo square meter ayaan beeri lahayn shaqaalaha ka shaqeyn lahaa dhulkaas u gedan lagama heli karo waxa ku tala galay in bay iyo bakool ugu yaraan iyo jubada hoose laga keeno dad ka shaqeeyo oo soo dega oo beerahaas iyo mashruucaas wax ka fuliya nasiib darro waxa dhacday maamul xumo iyo dalkii oo aan ku jirin gacanta dalka dadka degan ayuu ku burburay qalabkii aan keenay cagafyadii aan beeraha u keenay 4 acre oo beeraha ah iyo garbahaari oo laga dhisay lahaa kulliyad waxbarashada beeraha qalabkii aan u keenay maantay intii ugu badneyd waxay ka shaqeeyaan Ethiopia oo Amhara qaadatay Ethiopia qaadatay dad baan gacanta u geliyay Soomaaliya dad Soomaaliya ayaa gacanta u geliyay oo ka raray gobolkii Gedo oo nu soo diray oo geeyay Ethiopia. Gobolka Gedo waa gobol aad iyo aad dhibaato u haysato, balse haddii uu heli lahaa 6 bilood oo qura oo nabadgelya, ummadda Gedo degan waa isku filan tahay, Soomaaliyada kaleeto oo dhan waxbay tari lahayd. Gobolka Gedo ka weyn. Waa hagaag, waa kugu soo noqon doonaa iminkana, waxaan u yeerayaa Cabdi Shira ayaan u yeerayaa. Mudane Cabdi Shire, runtii adigoo waxaad ka tirsan tahay qudhaada haldoorka gobolka ka soo jeeda, arrimo badanna waad ka dhawaajisay. Dad badan waxa ay leeyihiin haldoorkii gobolka intooda badan way maqan yihiin, ama sababa iyaga u gaar ah u maqnaadaan, ama xaalada jiro ama daraa u maqnaadaan. Dhaliisha laydiin soo jeedinaya mararka qaar ma tahay mid dhow ah? Ku soo dhawow Faisal, dad maadsan tahay. Markaan usoo noqdo dhaliishu dabcan bilaadanku waa la dhaliili karaa. Waxaan ognahay gobolka Gedo xilligii burbur ku dhacay wuxuu daris la yahay 2 dowladood. Markii hore waxaa culays joogta ama dagaal joogta ku hayay dowladda Ethiopia, aan ognahay. Hadda xilligan maanta ayna waad garan kartaa waxa ay dowladda Kenya ku garacaysaa diyaarado international community-ga waxaan ugu yeero beesha dhexaad na way ku daawanaysaa. Marka taasi marka waxaad garan kartaa gobolka Gedo waa gobolka 2aad ee ugu weyn Soomaaliya. Marka laga eego heerka baaxadda dhulkiisa iyo dhaqaalaha uu ku jiraa, marka xagga xoolaha waad garan kartaa oo meelaha ugu qanisan xoolaha Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Beeraha waxaad garan kartaa wabiga Jubba ayaa mara gobolka dhammaantiis. Marka laga reebo degmada Ceelwaaq oo keliya marka laga reebo buulaxa wabiga daawo ayaa mara, dhinac uu ka maraa doolow waa wabigii baa maray, luuq uu maray, baardheer uu maray, garbahaari
ilaa 18 kilometer buu jiraa buur dhuba baar dheere marka waxaad garan kartaa dhulka intaa leeg ee dhulbeereedka waxaa intaa ku dheer dhulkii gedo oo ahaa dhulka la yidhaahdo googolka waxaad garan kartaa marka aanu gedo ka hadalno funujo meesha la yidhaahdo waa meesha dhulka biyaha webiyada ama geedaha buuraha dhadheer ay keenaan waa fruda yar waa dhul la beeri karo oo wax walba ay ka bixi karaan marka gobolka gedo marka aanu ka eegno waxyaabahaanan aqoon oo marka la yidhahdo matalan mineralka ama uraniumka aad ogtahay soomaaliya waxaa lagu sheegay dhul uranium waad garantaa uraniumka inta badan wuxuu ku jiraa dhulka buuraleyda geedoo dhanna waa buuraley petroleumka waxaan xasuustaa sideetameeyadii intii aanan waxbarashada dugsiga sare dhammayn anigoo weliba ku jira xilliga dugsigii sare ayaa waxaan ka noqday kambanigii faransiiska ee baaritaanka ka wada soomaaliya turjubaan oo baaritaanka ka sameynaya soomaaliya o dhan from gedo koonfurta ilaa iyo waqooyiga walow aanan xogta dhabta aanan hayn marka loo eego mashruuci dooxada juba baar dheere markaan usoo noqdo gobolka gedo xilligii dowladda dhexe ee soomaaliya waxaad garan kartaa degmada baar dheere iyo balarxaw waxay dhaqaalaha dowladdii dhexe ee wadda badnayd ee soomaaliya ee aad garan karto hawadeeda baddeeda iyo dhulkeeda cid hunguriyayn karta aysan jirin ilan dalkan qarbiga oon ku noolahay maraykanku uusan geli karin hawada soomaaliya odogeyd ciidamadii jamhuuriyadda soomaaliya ee xoogga dalka soomaaliyeed difaaca cirka meel walba ay taagnaayeen waxaa la sameeyey sahankii ahaa dooxada juba meesha la yidhaahdo juba valley waa wax documentation oo sideetameyadii la sameeyey salaga laga abuuri karo iyo daamka laga abuuri karo baar dheere wuxuu lagu qiyaasay ilaa central africa inuu gaarsiin karo cunnada iyo korontada marka dhulka noocaas ah dadki ku noolaa maanta gaaja haysa waxaa u dheer xabadda ay ku garaacayso dowladda kenya oo aan laga hadlaynin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halka kan waxaan doonaynaa maanta waxaad ogtihiin dalka waxaa jira waxa la yidhaahdo g p s system baa jira tekhnolojiyaduna way fiican tahay fadlan waan isku dayaynaa inaan abaabulo dadka gobolka waa in la record gareeyaa dhacdo kasta oo dhacaysa oo g p s system la isticmaalaa si aanu hadhow u baraskuud garayno dowladda wuxuushta ah ee kenya oo hadda la rabta garaacaysa gobolka gedo si ay ugu qasabto dowladda iyadoo gacan ka helaysa james swan iyo afhayeenka dalka maraykanka momomoto oo intuba si dhagar ah aan u shaqaynaynin inay gacmaha u qabtaan dowladda soomaaliya marka waxaan ugu yeeraynaa gobolka gedo waa gobolka experimentiga soomaaliya dhibaatada laga fulinayo loo soo mariyo loona gudbiyo ilaa xamar oo ah marka soomaaliya la burburinayo waxaa xabaddu ka bilaabataa gedo halkaas ayaama ay ka imaan jirtay etoobiya markii hore haddana ay ka socotaa kenya oo lagu burburiyaa dalka soomaaliya laakiin waxaan aad ugu ammaanayaa dadka ku nool gobolka gedo sida qiimaha badan ee ay u diidan yihiin cadownimada iyo dulliga oo ay uga soo horjeedaan ood garan karto xilliyadii 2014-15-15 taangeedii etoobiya ay hortaagnaayeen wiilal yaryar iyo markii xuduuddii soomaaliya la rabay in la dhaco kenya ee balaxaawo ay caruur dhagax tuuraysa hortaagnaayeen taa waa ku ammaanaynaa iyo tallaabada guud ee dadka soomaaliyeed ay siiyeen waxaan ka codsanaynaa dowladda soomaaliya waan usoo noqon doonaa mudane cabdi maxamed shire kaama goyn geesi lama gaagixiyo codsiga iyo baaqa waan usoo noqon doonaa waana kugu soo noqon doonaa adiga waxaan u yeerayaa doctor ducale mudane ducale su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena si aan usoo koobno gobolka gedo waxa uu ka tirsan yahay maamulka jubbaland diidmo iyo ismaandhaaf iyo arrimo badan baa jira taa marka aynu ka nimaanno maxaa maamulka jubbaland oga qorshaysan xaaladda gobolka gedo hadday noqoto duqeymaha joogtada iyo haweenka iyo caruurta la laynayo maxaa oga qorshaysan maxaa oga qorshaysan in ay reer gedo iyo maamulka jubbaland madaxdiisa sare inay si goobinimo leh inta u wada fadhiistaan xaajada la si fiican loo lafoguro arrimahaasi maxay u dhici laayihiin kusoo dhawow waad mahadsan tahay faysal jasaakallah khayr adeer waxaan ognahay gobolka gedo iyo magaca kan la yidhaaho maamulka jubbaland tan iyo markii uu abuurmay 2013-14 ma aysan noqonin meel amase maamul gedo xiriir wanaagsan la leh
ma uu soo noqonin sababna waxa uu ah ninka governorka ka ah hadda meesha oo markiisii horena ku yimid hab aan ahayn doorasho maamul haddii dal la dul saaro aanay dooranin waa dal gumaysi la geliyey oo kaleeta weeye gobolka gedo iyo shacabkiisuna way diideen middaas sidaa daraaddeed baan horta sideedaba gedo waxaa la yidhaahaa waxay ka tirsan tahay jubbaland maamulkeeda magac ahaan waa sax oo way ka tirsan tahay jubbaland magaca la yidhaaho gebigiisaba horta ninkii aasaasoo sameeyey anigu ahaa ducaale hortay ciduna ma ayna aqoonin habkii aan u sameeyey iyo wixaan ugu talagalayna inta la afduubay baa la baal mariyey oo waxaa la sameeyey maamul gacan ku rimisa oo shacabka iyo shucuubta jubbaland oo dhan gedo qura maahe shucuubta jubbaland oo dhammi maamul gacan ku rimisa oo aanay dooranin baa dusha looga keenay waxaana dusha uga keenay dowladaha deriska ah waxaa haddaba nasiib darra ah waxaa nasiib darra ah in ninkii maamulkaas madaxda ka ahaa waa axmed maxamed islaam in uu garan waayey dowladihii khasabka meesha gumaystaha ahaa oo dal soomaaliyeed horay u haystay haddii ay meeshii keeneen wuxuu garan waayey inuu muujiyo inuu yahay nin soomaali ah oo dadka kan loo keenay xaqdarabaha lagu keena eh inuu yahay nin soomaali ah uma uusan muuqanin sidaas wuxuu u dhaqmay sidii laga rabay oo dowladaha shisheeye ee keensaday meesha ay ka rabeen ayuu u dhaqmay waxaa haddaba iyadoona masiibo dhabaad noqotay iyo nasiib darro dowladihii kala dambeeyey ee laga soo bilaabo sheekh shariif xasan sheekh iyo dowladda maanta joog intooduba in ay ku daawadeen amase ay xataa ku ansixiyeen doorasho la-aantiisii tujuubkii uu ku soo galay oo dowladaha shisheeye ay ku keeneen gobolka maxaa la yidhaahdaa jubbaland axmed madoobe in ay dowladihii isaga dandambeeyey dalku tan iyo 2012 ay gacan ku siiyeen ama ha jeclaadeen ama yay jeclaan laakiin ay gacan ku siiyeen waxaa la yaab leh oo aan anigu shakhsiyan aad iyo aada uga xumahay anoo ku hadlahaya afka bulshada jubbaland oo dhan maanta iyada oo lasoo go-aamiyey in waddanku uu u dareero doorasho qof iyo cod ah qof iyo cod doorasho ah in dowladdii federaalka madaxweyneheedii iyo wasaaradaheedii lagu khasbay in ay aqoonsadaan axmed madoobe mar labaad iyadoo waqtigiisii waa hore dhammaaday isaga oo markiisii horena xaaraan ahaa oo aan ahayn maamul ay dalka dadka u dhashay doorteen oo lagu khasbay ciidamo shisheeye ay ku hayaan meesha ay ku hayaan magaalada Kismaayo oona 5 kilometer ka bixi karin haddana waxaa dowladdii maantay aad iyo aad nasiib darro u ah in haddana mar labaad loo aqoonsado oo dowladda ay u aqoonsato 2 sano oo hor leh in uu ninkii sidaa ahaa waddankii hayo xiriirka u dhexeeya gobolka gedo iyo maamulkaas isaga ahuna waa xiriirka maanta muuqda oo qofna ka qarsoonayn oo qof kastaaba arki karo oo fahmi karo waa xiriirka dowladdii kenya uu ku haysay maamulka magaalada Kismaayo ay bamgaraynayso ay xasuuqayso shacabkii gedood raallina uu uga yahay maamulkii jubbaland dadka maanta sheegta nasiib darrada ugu weynu taa weeye in ay ku daawadaan dowlad cadow ah oo garaacaysa isla markaana ay sheeganayaan annaga ayaa maamulkeedii ahoo dowladu ah xiriirka ka dhexeeya jubbaland iyo gobolka gedo maanta taa weeye waxa weeyaan xiriir foorma waa xiriir aan jirin markiisii horena aan aas aasmin maxaa waxay hal xaaraanuhu niri xalaala ma dhashaa la yiriye maamul xaaraan ku yimid waxba uma noqonayo shacabkii xaaraanta dusha looga keenay waa hagaag gabagabadii barnaamijkeena ayaanu ku sii saqaynaa mudane cabdi shiraan iminkana uu yeerayaa mudane marka laga yimaado dhalisha madaxda maamulka jubbaland ama mudane axmed madoobe
waxa jira tan iyo maalintii la yagleelay nidaamka Jubaland waxa jira madaxweyne ku xigeen yani ka soo jeeda gobolka Gedo oo maamulkaasi ka tirsanaa hore nooga tirsanaa haddana wali ka tirsan dhalishaasi maxaa looga lalinayaa madaxweyne ku xigeenka maxaa madaxweyne ku xigeenka loo soo galo fariisin la yahay oo looga la hadin la yahay hadii baa yani wax laga tabanayo madaxweynaha maxaa madaxweyne ku xigeenka loo soo galo fariisin la yahay loogu sheegi la yahay xaaladda gobolka marxaladuhu marayo duqeynta joogtada ah taasi maxay u dhici laadahay maadaama tiin hal doorki gobolka Faisal waad ku maasan tahay marka koowaad waxaan rabaa inaan cadeeyo Soomaaliya sidaaba waxa jira nin la yiraahdo madaxweyne ama gumaratore ku xigeen Soomaaliya kama shaqeeyo waana wax cad oo dee systemka ka jira Soomaaliya waxaan garan karaa waa one man show dalka dhan waxa ka jira marka aanu marka usoo noqono nin adiga ku magacaabay oo markii horena xoog ku sameeyey maamulkii oo aanahayn maamul xalaal asagoon ahayn dhistay ninkii markaa la shaqa tagay oo hoos fadhiya dee waan sidii askari amar la siinayo kala weeye marka ma filayo dee wax rool uu leeyahay oo uu yeelan karo ma jirto sababtoo ah dee job description labadooda u kala cadba ma jiraanba oo madaxweynuhu mas-uuliyaddiisa uma cadda kadib ku-xigeenkuna dee waaba ka sii liitaayo marka taa ma qabo su-aal aan hadda ku calaalan karo sababtoo ah qaabka soomaaliya u dhisan tahay baa waxay tahay ninka madaxda ah ayaa wax walba dhisaad gareeya taasuna waa waqti aan u baahanay inaan ka gudubno oo ma joogna xilligan maanta ah marka waxaan isleeyahay marka dhibaatada ugu badan waxay tahay soomaaliya waxaa gacanta ku haya still oo ay sugaysaa marka koowaad international community waxa isla markaana burburinaya waxa weeye waa qaybo ka mid ah international community-gii oo ah dowladaha dariska oo dana kale iyo dabcan qaybaha kale beesha caalamka naftirkeeda oon ku marayn sidii ciddii maamul lahayd soomaaliya marka raqbo ku raggeeda arrintaasu waxaan isleeyahay waxay u taallaa dadka da-da yar ama qurba joogta ah ama dalkii ku jira inay iyagu arrintaa soomaaliya ka badbaadiyaan isla markaana dee ay isu tagaan dadka soomaaliyeedna iyaga ayaa laga rabaa dalkooda inay aqbalaan isna ogolaadaan waa hagaag waan soo gunaanadeynaa intii miradhada ugu dambeeyay mudane ducaale dadka soomaaliyeeda ku dhageysanaya dadka reer Jubaland dadka reer Gedo waa maxay baaqa ugu dambeeyay ee aad u jeedinaysay dowladahooga iyo shacabkaba soo dhawow waad mahadsan tahay Faisal oo ummadda soomaaliyeedna mid baan oranayaa hay-adaha maxaa la yiraa dowladaha waddankeena faraha kula jirana mid baa oranaya dowladda soomaaliyeedna mid baa oranaya iyo shacabkeeda dowladaha yaan ku hormarayaa shisheeye beesha caalamka lagu sheego aragtida maantay ay ka haystaan dalka iyaga iyo dadka iyagu waa aragti khaldan soomaaliya maxmiyad geli mayso shacabka soomaaliyeed maxmiyad geli mahayo waxaa ku daalin aan leeyahay shacabka soomaaliyeed uma baahna in la maamulo ee wuxuu u baahan yahay dowlado saaxiib shacabka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliya uma baahna gumaysi maldahan soomaaliya waxay u baahan tahay saaxiibo ay on equal basis si siman oo sinaan leh oo lays isayo ay u wada shaqeeyaan oo u saaxiibaan oo u wada noolaadaan dowladaha beesha caalamka waxaan u sheegayaa tan ugu quwad badane 1993 dowladda Mareykanka 1970 oo Green Beret u soo dirtay Soomaaliya oo isku dayday inay jilbaha dhulka u dhigto waana seeri weyday oo hal nin oo ah magaranaysa ahaa qabqabli ama dagaal ooge ayaa intuu milishiyadiisi intay garaacday bay ku qasabtay in ay ciidankoodii dib ula cararaan habkii oo cad lama qabsan karo Soomaaliya ha ku daalina horaan looga daalay Soomaaliya waxay u baahan tahay saaxiibo waa idin soo dhaweynaynaa shacabka Soomaaliya waa idin soo dhaweynayaa laakiin si sharaf leh ula dhaqma oo ka joogsada oo ka waantooban leeyahay dowladaha adduunka inaad isku daydaan shacabka Soomaaliyeed inaad hoos geysaan dowladaha dariska taas u dhici maysto dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyiinta Soomaaliyeed madaxda Soomaaliyeed gobolka Gedo waa qayb ka mid ah Soomaaliya
in ay dawladdi iyo baarlamaankii Soomaaliya ka aamusnaadaan dawladda Kenya oo duqeynaysa oo xasuuqaysa shacabkii Soomaaliyeed wax la qaadan karo maaha. Waa wax fool xun, waa wax aanu xun reebaya, waa wax aan shacabka gadoodsan ku jeclaanaynin dawladda Soomaaliya, waa wax ku reebaya shacabka gobolka Gedo in ay tashadaan oo ay si kale u arkaan oo dareemaan in aanay ahayn dad loo aqoonsan yahay inay Soomaali yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay gobolka Gedo xuquuqda Soomaalinimo ee uu leeyahay iyo sharafta uu mudan yahay ha la siiyo. Dowladda Soomaaliya waa inay dib isugu laabato oo dib uga fakarto. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya haddii maanta laga duqeynahayo gobolka Gedo, gobol Soomaaliyeed oo badbaadahaya ma jiro. Tan duqeynahaya maanta Gedo waa un soo socdaayo gobol kasta inuu sidaa u duqeeyo u qabsado ayuu ku hamiyayahay. Ha moodina Soomaaliyeed Gedo keliya inay ku ekaanayso arrin. Waddanka Soomaaliyeed gebi ahaan gees ilaa ka gees loo yaxado ilaa Raskanbuuni inay Soomaaliya gacmahaas qabsato weeye. Soomaaliya tashada ayaan leeyahay. Soomaaliya dowladdiina caawiya oo soo istaaga oo dalkiina u istaaga oo dowladda xataa mas-uuliyiinta haddii ay seexdaan oo aad ka dareentaan in aanay ku kaxayn wixii laga rabay ha u seexanina ee istaaga oo soo baxa oo bannaanka usoo baxa oo sheega oo dowladdiina ku xanaanta shacabka gudoodna waxaan leeyahay ilaahay idinma badin inaad gaajootaan ama dhibaatootaan. Waad xoroobaysaana is-xoreeya u istaaga dantiina israaca adinku oo ha isku hallaynina kuwa la yiraahdo maqaarsaarka ahoo la yiraahdo gobolkaasi matalan meel kastaba ha joogeene annaga xataa ha isku kaaya hallaynina gobolka Gedo shacabka Gedoodow istaaga oo kaca oo is-aamina adinku gacmaha isqabsada oo gobolkiina cidna ma baahnidin Soomaaliya oo dhan waa ka qanisan tihiine istaaga oo dalkiina u istaaga oo dadkiina iyo dadkiinaba abaabula iska celiya dowladda Kenya kikuyadaas waa ka adag tihiin waa si celin kartaan iska celiya dalkiinana dhista iskuna tashada adinku isku tashada intaasaan uga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay mudan ducale Cabdi Maxamed Shire. Haddii uu ka tegay wax mudanaha ducale xaadxaadka inoo soo xid. Wasalaamu aad umahadsantahay dabcan dadka ducale intii badnayd wuu qaatay marka anigu waxaan ku dari karayaa oo keliya waxaan rabaa fariimaha uu daktarku Ducaale uu u diray ayaan taageerayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan gaar ahaan qurba joogta Soomaaliyeed aan fariin u diro. Waxaan leeyahay qurba joogta Soomaaliyeed waxaad wax ka bedeli kartaan dalkiina. Waxaad samaysaan isu taga, waxaa jira safaarada ayaa ka furan dalalkiina ka furan. Dadka la leynayna waa dad Soomaaliyeed ama gedaha lagu laayo ama gobol kale oo Soomaaliya ha la laayo. Waxaan markaa u dirayaa gaar ahaan ardada jaamacadaha, gaar ahaan ardada jaamacadaha oo dadka da'da yara Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddu maanta idinka ayay idin jirtaa. Waad aragtaan dowladda dhexe oo Soomaaliya awooddeedii waad aragtaan waxaa barta shargaraynaya international community-ga. Marka waxaan leeyahay dowladda taga safaaradaha degan tihiin, gudbiya oo sameeya barnaamij ku sameeya cod kasta si kastaad ugu gudbin kartaan. Waxaa jira dad consularis ama dad baarada senatorro ama consularro oo lasoo doorto. Fadlan taladu maanta waxay jirtaa dadka qurba joogta ahi haddii ay xiriirkaas hagaajiyaan waxaan is leeyahay waxa laga qaban karaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga diro hadday suuragal tahay igala soo xiriira ururka la yiraahdo Somali Diaspora Network. Ururkaas waa urur register ah oo dalka Mareykanka ka tirsan garaysan oo ka hadlaya arrimaha community empowerment advocacy. Waxaan diyaar u ahay ama ururkaas uu diyaar u yahay oo ay hogaamiyaan dad ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Washington State in aanu barskuyt garayno cid kasta oo dambi gashay meeshii uu ka jira sharci. Ninka Soomaaliya jooga ama gabadha kufsanaya ama qofka dilaya soo fakanaya dibadaha imaanaya haddii la hayo dokumentigiisa meesha uu joogo waanu ku maxkamadeyn karnaa. Nimanka international community-ga ah oo ah ama hay-adaha NGO-yada sida nimanka hadda Soomaaliya hogaamiya wakiilkooga jubciyadda qurmaha ka dhacaysa
waa conflict interest waxaan xoogaal u nahay ama aanu la soconnaa inuu hanti ku leeyahay Kenya. Arrintaas waa conflict interest. Safiirka jamciyadda qurumaha ka dhacaysa James Swan waxa uu hanti ku leeyahay dowladda Kenya, waana ku daba jiraa. Waxaa jira adduunka waxaa jira sharci, anagu waxaan nahay dad Maraykana, gaar ahaan anigu waxaan ka mid ahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Waxaa jira abaabulo ay wadaan bulshada dalka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, fadlan gobollada kale ama qurbajoogta Soomaaliyeedi, roolka Soomaaliya maantay aad ku caawin kartaan dalkiina iyo dowladdiinu wuxuu yahay inaad dowladaha la joogtaan, aad ku barashargaraysaan barasharka dowladda Kenya ay ku hayso Soomaaliya iyo kuwa ajnabiga oo dowladaha caddaanka ahi oo dowladahan la joogna ka midka oo sida gacanbidaxaynta ku haya Soomaaliya. Waanu ka hor istaagi karnaa, fadlan la soo xiriira somalicorp@gmail.com ama Somali Diaspora Network. Wixii xogana waxaad kala xiriiri kartaan Abarone. Waa aad iyo aad mahadsan tahay. Hagaag, inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii maanta aynu kaga hadlaynay xaaladda gado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dagaalka iyo dadkaba. Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ahaa Dr. Axmed Faarax Ducaale oo aqoonyahan Soomaaliyeed oo degan dalka Denmark, sidoo kale Dr. Cabdi Maxamed Shire oo Asad lagu naanayso oo degan waddanka Mareykanka. Ikhyaarta, aad baan kaga mahad celinayna inaad barnaamijka maanta qayb ka noqotaan. Sidoo kale aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waanu ku faraxsanahay in aanu siisay suuragal nooga dhigtay inaanu maanta dadkayaga atleast waxuun gaarsiino codkayaga ay maqlaan. Waanu ku mahadsan tahay ummadda Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, guuleysta, guuleysta, guuleysta. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.